بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توعا أو ناكسن داودي ياشن نقيمها نقمضنو ميلو البو دوني دا دافيسا دي نقداوني سابا كسر لقوادا برامش كورداني تيفيغا سومالي كيبل أو هداني أو كلم مالو الباد كداوتان تيفيغا مركا لغرب ومالمها قميش تي جمعة ومالمها إجران مناسبة دها غاركاه وتدبدا بيش سيديداد يا أغسطس سنة لابد كن يسيديد يتمن كوردون واحد إنو غير براتين ينات كودا وطن وركي ودن بيه يتاقن مال انتا سلانا حريران ولاشا سمالي دا ميل والبو دوني دا يكاك سوغيهين قد بدا حيساه لإيمان تان اندكوها يو حاكم من نقنية سراكي الحيجين نوه كاكلا ترسان عيدا مدا بدا عركي يكوار لولك الدولادة فدرالكا سماليا وما تاكيقلين جبي دوكسيغة توبركا تركيسوم كدي مناسبة سهر سرالوس وغاسمه وقد عادي قدها دوكسياسي مسؤولين كالدوانا ياكا قيب غلاي اي كمي داها يين قدوميها بارلمان كا سوماليا وزير كا غاشان ديگا يوليبا سراكيل ساسارو وكسو عطي دولاد تركيغا قد بده كالدوانا ينغي جيدي مناسبة دا برامش كا يدكا يبوغن دون تان سيدو كالن قد بده وردون ماانتا ان نكوها يو حاكمي دنو قندونا وركي يقدم بيا إيه لحريرة رزول وزارة قيرة كولن كولي شاردة الصومالية دي كولا قان دالك سودان وحنا كبرتا قدها جامعة ده كو يالا دالكا سي إيه وعوشو اوه قد بي رزول وزارة سفارة الصومالية دي دالكا سودان كو تالا سوى كلا قد بدا ان دين هيا إيه وردون ماان تاد كغبغن دون تان هدي إيه بويني نو سامحو وحاكم النقن دون عيدة ما كترسن كو دولان دفدر عالكا الصومالية او ماان تهول قلقا سمية ديگا نكترسن قبل كشابر لدلحي sidoo kale dawladda Djibouti waxay war saxaafadeed ka soo saartay muwaadiniin Djiboutiyaan ah oo lagu waxyeelay magaalada Diridhabe warbixinadaas iyo waliba kuwa kale ayaa barnaamijka wardoon kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka bixi doono waxaa farsameyn doona Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka Maxamed Cali Ibrahim ayaa dhanka kaamirada ka hagaya anigu waa Cabdullaahi Axmed Atoosh waa mar kale ii barnaamijka wardoon ee TV ga Soomaali Cable tahay dawadayaal markana qaybaha hore ee wardoon ayaanu baaqadeenay kulan wanaagsan markale waa 7 bisha 8aad ee agosto sanad 2018ka wardoon ayaanu markan guda galeena waxay noo soo saaday qodob xiiso leh laakiin markii hore inuu ka hormarno dhawaan ay hayd markii dawladda Turkiga ay ka hirgelisay dawladda magaalada Muqdisho dugsiga tababarka ciidanka Soomaaliyeeda dugsigaas ayaa lagu talagalay in lagu tababaro ciidamada Soomaalida si cududooda mar kale loo soo celiyo ciidanka Soomaalida ayaa bari ahaa kuwa lagu tilmaami jiray libaaxda Afrika laakiin tan iyo burburkii dalka ka dhacay iyaguna way burbureen maanta waxaa dugsiga tababarka ee Turkisom lagu qabtay munaasabad ballaaran taas oo ay ku qalin jabinayaan saraakiil xigeenadii ugu horeysay ee ka qalin jabiyay dugsigaas inkastoo ay jiraan saraakiil hore ugu qalin jabiyay dugsiga Turkisom munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya sida fulinta iyo sharci dejinta intaba gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabada sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya ayaa goob joog ka ahaa waxa munaasabadan ninka Turkiga ka soo qayb galay madaxa Sirdoon waa madaxa ugu sarreeya hay'adda Sirdoonka ee dawladda Turkiga oo munaasabada goob joog u ahaa waxa ay noo soo saaray qodobadii kala duwanaa oo mas'uuliyiintu ay jeediyeen laakiin marka hore aynu ka hormarno qaar ka mid ah saraakiil xigeenadii ka qalin jabiyay dugsiga Turkisom ee maanta munaasabadda loo qabtay oo qaarkood ka hadlay munaasabadda dareenkoodana cabiray qalin jabinta oo ah xafladii qalin jabinta ee dufcadii ugu horeysay ee ka qalin jabinaysa kulliyadda leeli saraakiil xigeenada ee Soomaaliya xafladaha qalin jabinta askari walba waxay u tahay maalin sharaf iyo qiimo badan annagoo ah dufcadii ugu horeysay ee ka qalin jabinaysa kulliyadda leeli saraakiil xigeenada ee Soomaaliya maanta waxaan ku jirnaa farxad iyo reenreen ee aan kaga mid noqon lahayn safafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya rajada shaqada wada jireed ee Turkiga iyo Soomaaliya
ee adahan wax barasho anaga waxay inoogu yeerayaan wada jirka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in aan damaanad qaadno danahooda Brito waan ognahay hadaynu nahay dufcadii ugu horeysay ee ka qalin jabinaysa kuliyada Leyla Saraakiil xigeenada ee Soomaaliya mas'uuliyadda weyn ee nasugaysa kuliyada Leyla Saraakiil iyo Leyla Saraakiil xigeenada ee Soomaaliya ayagoon u babacdhigin dhammaan caqabadaha jira ayay waxay bilaabeen inay hirgeliyaan waajibaadka tababarada iyo waxbarashada ee lagu gaarsiin lahaa waddankeena horumarka iyo nabadda ayagoo kaashanaya shacabkeena iyo ciidankeena si dib loogu soo celiyo rajooyinkii burburay ee qarankeena haddaynu nahay dufcadii ugu horeysay ee ka qalin jabinaysa kuliyadda Leyla Saraakiil xigeenada ee Soomaaliya hadafkeenu wuxuu yahay annagoon ka weecan nidaamka daacadnimada waajibaadka iyo sharafta waddanka isla markaasina ah tusaale askari dhammaystiran annagoo ka shaqaynayna ammaanka ciidankeena kuna tiirsan ama daacad u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya isla markaasina ah wadani dhab ah in shacabkeena aan gaarsiino nabad iyo horumar waxaan rabnaa inaan mar kale hortiina ka caddayno inaan waddankeena ugu shaqayn doonno habeen iyo maalin qabow iyo kuleel iyo xaalad walba haddiise loo baahdo inaan u horno waddankeena nafsadeena annagoo jecel sidii aan u gaari lahayn hadafkeena gurigan qiimaha badan aqoonta aan ka qaadanayna waxay inoo noqon doontaa inta aan ku guda jirno waajibaadkeena shaqo khibrad iyo waayaragnimo taariikhdeena weyn iyo ciidankeena awoodda badan waxay u noqon doontaa aqoontani caawinaadda ugu weyn caqliga iyo waayaragnimadana waxa ay inoo noqon doonaan ifiyaha waddadeena azrim tahay dawadayaalkaana wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiil xigeenadii maanta ka qalin jabinayay dugsiga tababarka Turkisom munaasabadii ay ku qalin jabinayeen ka hadlayay sidoo kale mas'uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdiweli Jaamac Garood oo uga mahadceliyay dowladda Turkiga taageerada lixaad kale oo heshiisay ciidanka Soomaaliyeed wuxuuna kula dardaarmay saraakiil xigeenadii maanta ka qalin jabiyay dugsiga Turkisom in si wadaniyada ay ku dheehan tahay dalkooda iyo dadkoodaba ay ugu adeegaan waxaan rabaa inaan iraahdo halkan maantay wuxuu ahaa lama qiyaasi karo farxadda aan dareemahayo ama dhammaanteen aan wada dareemayno waa maalin qaybo badan oo muxuu ahaa iftiin ah oo qoraxdu ay soo baxday iyadoon kululayn cid walbana ay finaysa waxaan u malaynayaa waxay ugu talagashay ilaahay ugu talagalay inuu qabowna ka dhigo iftiinna ka dhigo yacni meesha xafladda aan fadhino qaybaha ay leedahay oo ah maalin ay qalin jabinhayaan leylismaamuxuu ahaa saraakiil xigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horin kale oo horinta gorgor la yidhaahdo ay qalin jabinhayaan halkaan aad arkaysaan saraakiil xigeenka waxay ka kooban yihiin saddex qaybood oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isugu jiraan waa ciidanka badda ciidanka cirka ciidanka badda iyo ciidanka lugta qayb kasta oo ciidanka ka mid a xoogga dalka Soomaaliyeed halkan waxaa loogu tababaray cutubyo ka tirsan baa loo tababaray haba kala tiro badnaadeen laakiin dhammaan waana loo tababaray tababarkan maxaa sarkaal xigeenka waxa weeye muddo 30 sano ah ama ku dhowaad 30 sano markii ugu horreysay taariikhda leyli saraakiil xigeen
حوق دلك الصومالية الله تبرو سقاس الله تبرو ولسيء حرفت جارة ويان مركو تاريخ الله يلوبينين وعلاج كل كقر ميسا تاريخ حوق دلك الصومالية يدولة الصومالية نمامبا إلهي ماذا كجارته وحاهير قليي وصورة قليي وحوي دذلك وقت جاي بحيان حولها بحيان أغنتها بحيان ولا له إن محوها دولة تركيا جارهان محوها إذا ما ذا خلب كسيدا وحبنا قل ما هرين إن أي دسان سوماليا إن أي دسان كم نلعكس دمر كلا قفيريو جارهان وحي حوج سعرين أو أي سوق يوم وحوية حوج دلك سوماليات إنه النقضه مد أسوي تيره أو دلك يسكن دفاع كره معها عدو جودها يدبد ميت كسر ونغضبه هو كدي فاعكره أي معها نودي عارين هيان ونود ثم برين وهذا هالكانت كوه كيسان ما تشيره هذا الصومالين هاي يهدي عد كلمة هايبة عد سدانو كله وحد يارسي وحنوم علينا هيا إنه كتشيره معها دولة أمريكا كوايجونا دفع هذا معه كمان دوسة سيدان ودياري وهبكي يتوبركي يمعه فروح ده هذا عيد كله يهسي مركب حكومة غنيسة إلى إخوانه يكجو أنتهاي إلى لسان عيدا حقله وتوبر في عنقبه ودلكي سأسوى هنكره إلى دياريان كذب للجوريتيان أيه ديارك وقوم هذا علينا وقوم مانينا وكحسو صدونا هدي لهيرا عيدك كلية متببرين وحي لسهيان وحوها رهية غرق الصوماليات حوق دلك الصوماليات وحوها رهية وطاريخي لسهيان ووجدان صراحة كالسين وآكو عالمي وآن مانتي محوها كالسنين غرد أفريكا انت دبضان أيسا كالسنين بين نوردسين بين نوردسين وحلينا هو ما سنتين ما إلّا بيدونه وحيلها محوها قبر إنسان وأدو قبر إنسان سن يده ومحوها ولا التنمى وأدو قبر إنسان ما إلّا بيدونه وحسوسنا دونا وتعقلينا وسود ويننا وقادن دونا هذه لايرا إنا قادنا وأن محوها حفظنا أيام كنت دالينا هذه لهيرة وعن ربع عيدا كإلى الله أدره عيدا كهل كان لتوبري وآه سراكيل حيين نسيب دره أنا ما أنت ما قال بقى عيدا ده لكن وعن ربع إنا نشيه إنا يهين أساس كي حوق دلك الصومالية سراكيل حيين كي وقوه الرئيي وتوبر في عن قاتي وصف عن لو دياريي إنا تين إنا الحسوسية أيار ربع وإسبرندونا هدي لها إرادو وأيو وحاتيين أذينك يرقى هالكا التاقنبا هو قابياشي حوق دلك سوالية باتي ومستقبلك عيدا لن سراكين حيان لهين عيدا من نقضو ومن اسمو تيركي هو سامغان تيركي هو سامغان هدي قريحان تيركا هو سلقات دبيو وبالبرد على نسو من اسمه يسو سراكيش هو بالبلد كره ومسكح ذي كره لكن عيدك وحكا عنتك هايو كبر قبائي وسراك العيين كوي عيدة أولا حيسا عيدة ماذا إيو سراكيشا وحا أولا حيياي وسراك العيين كوي مركا أودي يار قروبا إنا نغطان كوي دلك يدلك دتك يدلك سؤال البدبادين لها وأودي يارين لها كوي اللي يار سنك عنتك وحين لها إنا نقطان وديار قروبة تاسا دلك وحوة تاسا ذيك مقعدين تاسا مستقبل كين الكواقا هي دي ربي رالي كالنوم تليها كل يدا التركي صم يتيم كيسا واحد روا إنا نمها العليو إنا نمها العليو سيكارة أنا وقواد الله هي مقع حوق دلك الصوماليات هذا يسرا كيل تهي هذا يسرا كيل حيان تهي إيا هذا يأسكر تهيبا أنا أقول الله يا وحلاه وما سنتها هذا وما سنتها
وايو واحد صو صارتين واحد صو صاريسان محوها عيدا تيالة وتربضن وأننا أنفعها سوماليا أنفعها أيات صو صارتين وحانا نكرر شيئنا إلى كده داشان وكوكا لصو صارتين إلا ما أنا نقلب تيادو النبوة رجليسان كل يدان إمام الكذا ينذاب كذا أن إذا كبرنا إنه لا لو رجعتوا لهدي الهيرة أنا ورد ذلك اسمع كلينا دولة تركيا هي مذا هذا حوج ذلك تركيا مذا هذا حكومته وحلاه هاي أي وروا مع سيهين وين كعنقبتين وين لود دالين وانا تمبرين وانا قلبيين وانا دسين هدي تشانس كنوم مسابيح وإلان قعنتا سيدي سينو وإذا قرب استعقينا أنا أقول موقرنا وعيد الحوق قالي أيان قعنتا سيرينا هدي لهير هذا مركعوا باعتان عبدولي جامع قرد تليها عيدا كحوق دالك الصومالية ديو داو ديال كاها وكهلي مناسبة دا مانتي كوخلين جبنية سراكي الحيقان دا isugu jira ciidamada badda kuwa cirka iyo kuwa dhulka ka qalin jabinaya dugsiga Turkisom sidoo kale munaasabada waxa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo xana kamid ah wasiirka wasaaradda gaashaaniga xukuumadda federaalka Soomaaliya isaguna waxa uu bogaadin in hambalyo u diray saraakiil xigeenada maanta ka qalin jabiyay dugsigan waxa uu sidoo kale amaanay dawladda Turkiga uu sheegay inaysan iloobi karin ummada Soomaaliyeed taageerada waqtigan ay siinayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si markale dhidibada loogu taago aanu daawano wasiirka gaashaaniga mudan ayaan iyo mar weyn waxaan idin leenahay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanka baadi hadal badan meesha kama dhinna wixii hadal la dhihi lahaa waxa yiri walaalkii qaaliga general gurud oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan jeclahay in aan halkan ugu mahadceliyo dawladda Turkiga oo mar walba hormuud uga tahay horumarinta taakuleenta ummada Soomaaliyeed oo na ognahay taariikhdana meel fiican ka gashay waqti annaga aan u baahanay inoo imaadeen oo maantana ay aadidan muuqato in ay dhisayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana si gaar ah rabaa inaan ugu mahadceliyo safiirka u fadhiya dalkeenna iyo tababarayaasha uu hormuud ka yahay Yasiin oo ku dadaalay in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dawladda Turkiga isbeddelka iyo horumarka ay ka sameysay dalkooda waxaan rabaa sidoo kale inaan sagaal iga gaarsiiyo aan u hambalyeeyo wasiirka gaashaandhigga ee dawladda Turkiga ee cusub oo aana filayna inuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga oo si fiican u yaqaana xaaladda dalka Soomaaliyeed aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane xasan ali khayre waxaa si sharaf leh oo qadarin leh idinkaga mahadcelinaynaa haddaa walaalaheena Turkiga dadaalka badan ay nigilinayaan ama ay gelinayaan ummadda Soomaaliyeed siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay taariikhdu waa qormaysaa la miiloobaan way marka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed waxaad u qoranteen qalabtooda aniga oo waqtiga ilaalinayay waxaan rabaa inaan qeexo annagoo maanta baahiyo badan aan u qabno saraakiil xigeenno ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay noqotay taariikhdii bisha toddobaad taariikhda maalinta toddobaad ee bisha sideedaad 2018 inaan helno saraakiil xigeenno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaata dalka gudihiisa muddo ku dhowaada 30 sano 27 sano ee burburka dalka soo maray maana helin fursadani oo kale maanta waxay noo tahay fursad qaali ah oo runtii taariikhda Soomaaliyeed ay ku qormaysa
sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu maanta diyaar u yahay dib u dhiska dalka Soomaaliyeed. Dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama diyaar u nahay, waxaan ku faraxsannahay inaan helno saraakiil xigeenno oo isugu jira ciidamada cirka, ciidamada badda, iyo sidoo kale ciidanka infantry-ga ee dhulka inaan helno. Waxaan aaminsannahay waqtigii loogu baahnaa aan baahidoodana haysay ayaan helnay. Waxaa kaloo meeshaani maanta nala taagan huruntii saddexaad ee ururka Gorgor, ayagana sidoo kale oo dhinac taagan ee saraakiil xigeenada mudan Ali Marwooy. Waxaan rabaa in aan hadalkayga aanan badinin, aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maanta xafladaani runtii nagala soo qayb galay oo liidkeedan aan rabno inuu asiga aan rabo inaan kusoo dhaweeyo. Dhammaantiinna waa idin kaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen. Sidoo kale ciidamada waxaa la farayaa ama aan rabo inaan la wadaago sida taliyaha uu sheegay, waxaad ka mid tihiin iftiinka ee ummadda Soomaaliyeed ama iftiinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii lafdhabar inuu noqdo laydinka rabo. Marka insha allahu tacaala aad u diyaar garooba inaad dalkiina iyo dadkiinaba aad garab istaagtaan. Waa tahay aad u mahadsan yahay wasiirka gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya ayuu ahaa daawadayaalka oo ka hadlay munaasabadda qalin jibinta ee maanta ka dhacday gudaha dugsiga Turkisom. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka qayb galay kana hadlay munaasabadda waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan qalin jibinta ay ku qalin jibiyeen saraakiil xigeeno oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay saraakiil xigeenada muhiimad gaara inay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in badan ku soo jiray burbur. Haddii aan la helin saraakiil xigeeno ciidanka ka soo dhisa gunta hoose, waxay ila tahay ciidanka dhismihiisa weli wax baa dhiman. Uzun zamandır farklı sorunlarla karşılaşan Somali Silahlı Kuvvetleri için bu bugün mezun olan astsubaylar için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu astsubaylar Somali Silahlı Kuvvetlerinin temeli olacaklar. Bu adoktin guriga haddii asas uusan lahayn wax waliba asas ay leeyihiin, guriga hadduusan asas lahayn wuxuu noqonayaa guri aan sidii loogu talagalay aan ahayn, ama wuxuu noqonayaa guri dunsan ama guri dumi karaba la saadin karo waqtiga uu dumayo. Waxay ila tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha loo baahnaa in laga dhiso inay ka mid ahayd saraakiil xigeenada. Marka waxaan leeyahay waa arrin muhiima saraakiil xigeenada, waxaan kula dardaarmayaa maanta waa muhiim inaad dugsigan ka qalan jibisaan, aadna noqotaan saraakiil xigeenno ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kana qayb qaadanaya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Somali Silahlı Kuvvetleri'nin temeli olduklarını düşünüyorum. Ve mezun olan astsubaylara diyorum ki Somali Silahlı Kuvvetleri'nin temelisiniz. Somali Silahlı Kuvvetleri'ni yeniden yapılandıranlar sizsiniz. Runtii aad ayaa u dareemi kartaan dowladda Turkiya laga soo bilaabo 2011-kii oo waddanka markaasi u baahnaa in loo soo gurmado inay ahaayeen dadkii u soo gurmaday oo halkan
bilaabay waxaan hore loo bilaabin oo ah dadkii markaasi macluusha haysay u soo gurmadeen isla markaasna bilaabay in ardaydii Soomaaliyeed halkan ka qalin jabisay si hagar la'aan ah waxbarasho loogu fidiyo wixii markaa ka bilowdo ilaa maanta ay ka shaqaynayaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen amniga inay ka qayb qaataan xeradan aad u jeedaan la furo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa kaalin muhiima aan ummadda Soomaaliyeed marna ilaabi karin hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa saraakiisha hadda qalin jabisay waxaan leenahay saraakiil xigeenada hadda qalin jabiyay waxaan leenahay hawl adag ayaa idin sugaysa waxaa idin sugaya amniga waddanka waxaa idin sugaya ciidan dib u dhiskiisa hadda bilowday hore u socday laakiin hadda aan rajaynayo si xoog badan inuu u socdo waxaan ka warhayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gurud juhdiga badan oo uu ku bixinayo sida dib u dhis ugu sameyn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaad ka mid noqon doontaan dib u dhiskaasi insha allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa guulan idin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa nabad iyo amni mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu doomiyaha baarlamaanka Soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayuu daawadayaal ka ahaa oo ka qayb gelayay sida hordhaca baan kugu sheegay munaasabad ay ku qalin jabinayeen saraakiil xigeenno ka qalin jabinayay dugsiga turkisom ee dowladda turkigu ay ku tababarto ciidamada soomaalida saraakiil xigeenadan ayaana isugu jira kuwa ka kala socday ciidamada badda kuwa cirka iyo weliba kuwa dhulka wardoon ayaa daawanaysaane qaybii dhexe barnaamijkana waan isla soo gaarnay markana ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo wafdu uu hogaaminaya ayaa ku sugan dalka suudaan ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan uga qayb gala halkaas dhammaystirka heshiis mucaaradka south suudaan ay wada sixdeen oo dowlad midnimo wadaaga lagu soo dhisay ra-iisul wasaare qeere ayaa la kulmay inta socdaalkiisa suudaan uu ku sugan yahay ardayda soomaaliyeed ee wax ka barta gudaha dalka suudaan waxaana ka mid ahaa ardaydaas gudoomiyaha ardayda oo midowga ardayda soomaaliyeed ee suudaan oo xilli munaasabad ra-iisul wasaaruhu uu fadhiyey ka cabtay ama u gudbiyey cabasho ku aadanay safaaradda soomaaliyeed ee dalka suudaan oo ardaydu ay aada uga cabanayeen ra-iisul wasaare qeere ayaana kula hadlay ardayda gudaha suudaan cabdiqaadir cumar cabdulla fiidka ayaa warbixintan ku eegaya Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo ku sugan magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa booqday xarunta jaamacadda caalamiga ah ee Afrika Jaamacatul Afriqiyya Caalamiyya ee ku taalla magaalada Khartoum oo ay ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Khartoum ay wax ka bartaan Ra-iisul wasaare Qeyre ayaa la kulmay madaxda jaamacaddaasi iyo xubno ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee jaamacaddaasi wax ka barata qodobadan ayuuna ra-iisul wasaaraha u jeediyay ardaydii uu kula kulmay jaamacadda caalamiga ah ee Afrika waad ogtihiin aan aaminsanahay mas-uuliyadda idinkeen ka saaran wadankeena waan aaminsanahay inaad ogtihiin mustaqbalkeena iyo mustaqbalka dalkeena cid samayn lahayd idinkeen ay tahay waan aaminsanahay ogahay inaad fahmaysaan cid dalkeena sugaayo idinkeen ay tahay marka ugu horeeya waxaan rabaa inaan iraado kamaal iyo jaamacadan iyo shacabka suudaan iyo madaxdooda waxaan ugu mahadcelinayaa in kumanaan arday ah oo soomaaliyeed ay wax soo bareen markii adduunyada kale oo dhan ay aamintay soomaaliya rajadeeda inay dhammaatay oo aanay xataa macno ku dhisnayn in wax la baro marka dunyada ay aamintay in shahaadooyinkeena aan la aqoonsan in waddankeena aan wax lagu darsan in ardadeenna aan fursad la siin dalka suudaan iyo dad yar yar ayaa aqbalay in la isku dayo
in fursad cusub la siiyo taas waxay keentay maanta 1700 arday ah inay dhigtaan jaamacadda ama jaamacadaha wadankan taas ayaa keentay meel walba oo Soomaaliya kamid ah inay ka shaqeeyaan arday Soomaaliyeed ee ka soo baxday jaamacadda ku yaala wadanka ama ha aha tacfiiskeega ama kan madaxweynaha ama wasaaradaha ama bangiyada ama ganacsi hal ahaadaan qof walba idinka idin kamida marka waa inuu ogaadaa halkan marka aad joogto sida aad u dhaqanto ayay qaranimada Soomaaliya u agtahay kulligiin waxaad tihiin safiiradii ummadda Soomaaliyeed haddii aad waxbarashada ugu wanaagsan tihiin haddii dhaqankiina ugu wanaagsan yahay haddii asluubtiina ugu wanaagsan tahay haddii aad aaminsiisaan walaalaheenna suudaaniyiinta inaan nahay kuwa ugu wanaagsan oo wax lagu darsado macnaheedu waxay tahay inaad bilowdeen dib u dhiska dalkiina sidaad u dhaqantaan ayaa laga fiirinayaa ummadda Soomaaliya ugu dambeyntii waqtiga oo yar awgeed waxaan idin leeyahay waa inaad u dhaqantaan si ka duwan sidii hore waana iska dhaaftaan qabyaaladda waa inaadan aqbalinina inaad qof u shaqaysaan haddii aad qabiil u shaqaysaan waxaad bixiseen qob qayb xorriyadiina ka mid ah haddii aad urur gaar ah ku biirtaan oo aad ururkaas sida u dhaqmo indhala'aan aqbashaan waxaad bixiseen maskaxdiina qayb ka mid ah oo xorriyadii ilaahay idin siiyay aad iska qaateen haddii laydinku shaqaysto waxaad ku noqoteen casri jaahiliga soomaaliya uma baahna wiil ama gabal dhallinyaro ah oo qarniga 20aad qabyaalad ku shaqaysata soomaaliya uma baahna wiil ama gabar dhallinyaro ah qarniga 20aad aqbasha inay u saxbiso madax laaluushii qabyaalad ka shaqayso soomaaliya waxay u baahan tahay qarniga 20aad wiilal iyo gabdho aaminsan waddanka inay bedelaan diyaarna waa inay ku bedelaan dhiiggooda iyo naftooda ugu dambeyntii ra'iisul wasaare Khayre ayaa ardayda ku dhiirigeliyay in ay ku dadaalaan waxbarashadooda isla markaasina ay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka reer Suudaan waa idin mahadcelinayaa waa idin hambalyeynayaa waxaan idinku dhiirigelinayaa waxbarashadiina inaad ku dadaashaan dalka aad joogtaanna aad si wanaagsan ula dhaqantaan ogaada laakiin cidda laga sugaayo Soomaaliya inay dib u dhisto soo celiso sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaan la tartarno dalkan halka aad joogtaan si 10 sano kadib kumanaan arday ah oo dibadda ka timid Soomaaliya wax uga barato shaqadaas aad bilaabi lahayd waa idinka hadaalina hana isdhiibina qalbiga adkaysta kuwa idinkoo kale ayaa Soomaaliya xoreeyay xorriyaddu waa haysataan idinka dhismihii kaliya la idinka rabaa waa maasinta booqashada ra'iisul wasaare Khayre ee jaamacadda caalamiga ah ee Afrika jaamacatul Afriqiya caalamiga ee ku taala Khartoum ayaa imaaneysa iyadoo ra'iisul wasaaraha halkaasi uu ku joogo safar markaasi uu kaga qayb galayay shirkii heshiiska Suudaanta Koonfureed waa Cabdul Qadir Umar Cabdulla Fiidka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho telefishinka Soomaali Cable Cabdul Qadir Umar Cabdulla Fiidka ayuu mahadsan yahay warbixinta ku aadanayd ra'iisul wasaare Khayre kulanka uu la yeeshay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gudaha dalka Suudaan waxaa la soo sheegayaa in ra'iisul wasaare Khayre uu jiri doono kulan kale oo guddi ardaydu ay xil saareen kuna aadan in wax laga eego cabashada ay kasoo gudbiyeen safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo ardaydu ay tilmaameen in si xun ay ula dhaqmaan shaqaalaha ka howlgala qaybihii dambe ee wardoonna yunus la soo gaarnay markana jigjiga dhowaanahan magaalada jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed waxaa ka taagnaa anqalado iyo weliba qalalaase ka dhashay kadib markii ciidamo la sheegay in dowladda Itoobiya ay leeyihiin ay soo galeen gudaha magaalada iyadoona shacabka ku dhaqan gudaha magaalada jigjiga arrinta gadood ba'an ay ka sameeyeen ugu dambeyn isbeddel ayaa ka dhacay oo madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ayaa xilkii isaga degay waxaa jirtay in carqaladaha sidoo kale saameyn ay ku yeesheen oo ay ka dhaceen magaalada Diri Dhabe 10 ruux oo Jabuutiyaan ayaa halkaa lagu dilay dowladda Jabuutiin warbixin ama war-saxaafadeed ayay ka soo saartay wariyahayga Cabdi Fitaax Macan Nur ayaa warbixintan ku eegay war-saxaafadeed dowladda Jabuuti ee ku aadan dhibaatooyinka dadka u dhashay dalka Jabuuti loogu geystay gudaha magaalada Diri Dhabe
warsaxaafadeed kasoo baxay xukuumadda dalka Djibouti ayaa si kulul loogu cambaareeyay dil muwaadin u dhalatay dalkaasi dhawaan loogu geystay magaalada Dirirdhabe ee dalka Ethiopia kadib rabshado xoogan oo halkaas ku dhaxmaray Soomaalida iyo waliba oromada dalkaasi Ethiopia. Warsaxaafadeed kasoo baxay dawladda Djibouti ayaa waxaa lagu yiri waxaan ka xunnahay oo si kulul u cambaareeyayna muwaadiniinteeda lagu dilay magaalada Dirirdhabe. Dawladda Djibouti ayaa sheegtay inay la xiriirtay dawladda Ethiopia kadib markii muwaadiniinteeda la dilay, waxaana qoraalka ka soo baxay xukuumadda Djibouti lagu sheegay in Ethiopia ay ka codsadeen in la xaqiijiyo ammaanka muwaadiniinta Djibouti ee ku sugan magaalada Dirirdhabe. Xukuumadda Djibouti ayaa muwaadiniinteeda ku wargelisay dhanka kale inay ka fogaadaan goobaha ay ka socdaan rabshadaha, waxaana xukuumadda Djibouti ay sheegtay inay bilaabi doonto dadgureynta muwaadiniintooda ku sugan goobaha ay rabshadaha ka socdaan. Si kastaba rabshada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa weli ka socdaha magaalada Dirirdhabe ee dhulka Soomaalida Ethiopia, halkaasi oo saameyn xoogan ay ku yeesheen Soomaali fara badan oo Djibouti ay ku jirto kuwaasi oo halkaasi lagu dilay. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in rabshadihii ka dhacay magaalada Dirirdhabe ay galaafteen dhimashada in ka badan 30 qofood. Abdifataax Macal Nuur, Somali Cable, Muqdisho. Abdifataax, hadii uu maasiin yahay guni gunaanadkii Wardoon aynu isla soo gaarnay daawadayaal gudahana, maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahadcelinayaa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka oo dhanka farsamada ka hagayay saxaabtii igala qayb galay, oo Cabdullaahi Axmed Catoosh oo idinku dhaafaya barnaamij caynkana. Intaan ku kulmi doono Cimri Caafimaad.